fahamka cuntada iyo cabista asal waxa waa cuntada iyo cabista inay yihiin kuwo xalaala sida ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo sheegay ilaa wixii nasku nooinoo taxriimay mooyaane sida meytada iyo dhiigga iyo laxmul khinsiirka ama hilibka doofaarka iyo khumuurta ama khamriga iyo wixii la halmaana wxaa waxaa wa, sharciga ku soo arooray in arrimaha noocaasiya la cunaa inay xaaraan tahay wax kastoo ay sugnaatay dhibaatadiisa oo insaanka dhibaato y u leedahay xaaraan weeye sida ilaahi subxaana watacaalaa uu yidhi walaa taqtuluu anfusakum nafihinha delina cuntada iyo cabistu ee weliba najaasada ahi iyadoona ma bannaanaa sida ilaahi subxaana watacaalaa uu sheegay naskuna waxa uu sheegay dhammaan inay xaaraan yihiin wax kastooo ka mid a khabaaifta iyo najaasta waxaa xaaraan a in la cuno mukhadaraadka noocyadeeda oo dhan sida nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu yidrhi musk muskir kasta oo sarkhaamiya wa waa khamri khamri kastaana waa xaaraan waxaa ka mid a haddaba arrimaha xaaraanta ah taasoo ku dhex faaftay dadkeena waqtigan xaadirka ah loo baahan yahay waajibna ay tahay qofku inuu ka dheeraado oo uu ka digtoonaado abista dukaandukhaanka ama sigaarka waayo waxa uu ka mid yahay khabaaifta waxaa ku dhex jira dhibaatooyin iyo waxyaabo badan oo ku asibay qofka jasadkiisa ama uu u sababaya inay ku dhacaan xaruuno xanuuno daa-ima oo Qo qofka halaagaya taasoo si yaqiiniya ama ay u baadheen ama ku timid baadhista ay baadheen adibada iyo dhakhaatiirta waqhtigan jooga waxaa saasoo kale xaaraana in la cabbo xabubatulmunabbiha taasoo qofka ku ridaysa inuu iska seexdo ilaa markay xaaja ay keysata mooyaane sida awgeed ama uu u dardaarmo qof dhakhtara oo arinta noocaasiya ku gaar noqda mooyaane waayo arrinta noocaasia waxaa ku jira dhibaato qofka laasimaya ama joogteen ee dhibaato u soo jiidayso